munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimo waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid uu isku soo sharaxayay u tartanka xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, injineer Yariisow. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta ka qayb galay iyo waxgaradka ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda xilligan uu leeyahay musharax xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, injineer Yariisow, inuu isku soo sharaxo xilka xildhibaannimo, waxaana ay u rajeeyeen inuu guul ka soo hoyo, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in wax la wada qabto guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulan ka qayb gasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda xilligan leedahay in fursad la siiyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan bahda waxbaratay xilligan ay door ugu yeeshaan hoggaaminta siyaasadeed ee dalka. Waa fiican tahay. Marka injineer Yariisow markuu isfiiriyey wuxuu arkay inuu uu istaagi karo kursigan, waan soo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa injineer Yariisow. Waxaan leenahay Ilaahay garabka kugu siiyo, oo intaan kulley oo ka soo qayb gashayna kulley waxay muujinaysaa inaad taageero haysato. Annaga waxa aan aniga u istaagay anoo ku hadlaya goobta uu ka shaqeeyey hay-adda musharaxa, waxaan caddaynayaa oo keliya inuu yahay injineer Yariisow, injineer Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, nin aqoonyahana shaqada ku fiican, waxgal ah, hawlahii loo igmadana ka bixi kara. Ilaahay waxaan uga baryaa Maxamed wax dhib inuusan arkin meel sokan uga qaato. Waan u wada duceynaa garbaha alaala inaad ka gashina in ka baryaaya. Gelinaan ka baxaynaa. Waxaan leenahay injineer Yariisow soo dhawow, dadkaadu si guud iyo si gaara intaba wax ku rabaan waa u jeedaan, garbahaaday ku jiraan, soo dhawow. Midna hisliin kaligaa aad tahay hisliin, musharaxiintu waa badan tahay, waa laisdaba taagan yahay, kursigaa diilay gureen rag uu kaala dhexeeya, ayagiina waa joogaan, soo dhawow, adigana waa lagu soo dhaweynaa. Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, injineer Yariisow, oo gabagabada munaasabadda hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda xilligan uu isku soo sharaxay, waxaana uu sheegay in wax badan uu qaban doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo waxyaabaha uu qabanayo bulshada haddii uu ku guuleysto xilka kursiga xildhibaannimo. Waxaan rabaa inaan goobtan ka caddeeyo inaan ahay maanta musharax u taagan xilka xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan ku shaqeyn doonaa rabitaanka codka shacabka Soomaaliyeed oo aan matalna si dhab ah u matali doonaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa sumcadda iyo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed si gaar ahna beesha aan kursiga ku matala ugu adeegi doonaa. Beesha aan kursiga ku matalo haddii codka la siiyo oo Ilaahay ii qoro kursigan inaan ku fadhiisto, gurigayda kama xiran doono, taleefanadayda kama dirsan doono, xildhibaan aan ku dhibtootaan ma noqon doono. Xildhibaanku beesha soo dooratay biil ma siiyo, qoys walba asaga ma biiro, danahooda gaarkaana ma fuliyo. Laakiin xildhibaanka waxaa loo doortaa oo dowladda dhan ay ku dhisan tahay 4.5 waa qabyalo isu tegi. Waxay tahay maalinka xildhibaanka loo baahdo oo qof beesha ka mid u baahdo, ama si gardara oo cadaalad darra lagu xiro, ama xafiisyada dowladda oo ka shaqeeya kuwa asaga la midka xildhibaanadooda inta u doodaan la dalacsiiyo, hadduu askari yahay iyo hadduu shaqaale dowladeed yahay. Qofkaas markuu u baahdo xildhibaankiisa inuu soo heli karo. Ma ahan xildhibaanku wax loogu yimaado laga soo doono inuu qofku u heli karo sii kara maaha, laakiin waa inuu u dadaali karo, u istaagi karo, gacanta qaba karo, wixii la raadi karo. Mahadmuto Wakiil, Hon Cable TV, Muqdisho. Ma ogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
موبايلو تلاجدو قسالدو تابلت لمنتو دا شركه سامسونج ذهب يدلحيس وتلضا damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahabshiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kasta toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333